intaas waxay ahaayeen qodobadii wararkeena caawa ugu door karoona imikana isagoo dhameystiran kulanka wadajirka ahaa ee labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa u baaqday isfahan la'aan labada gole ah sida warbixin amurtaasi ku saabsan uu ku eegayo Cabdi Axiis Ibraahim okay Warkiisa waxan ayaa hareeyay maanta kulanka wadajirka ahaa ee labada gole baarlamaanka 12aad ee Soomaaliya ajendaha labada gole ee maanta ka doodi lahaayeen waxa ay kala ahaayeen ka doodista miisaaniyadda sanadka oo ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda iyo xisaab xirka miisaaniyad sanadeedka tirixil labanaha oo ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka biyadiiday in maanta ay ka doodaan miisaaniyad sanadeedka ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda balse waxa ay dalbadeen in ay ka doodaan xisaab xirka miisaaniyadda ee sanadka tagay iyadoona xildhibaanada qaar ay dalbadeen in kulanka aysan kala qayb galin golaha aqalka sare isla markaana ka biyadiiday in uu shir gudoomiyo kulanka wadajirka gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi maadaama gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madobe uu yahay kusimaha madaxweynaha ee dalka xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caaninuug oo la wareegay mikrofoonka codbaahiyaha golaha shacabka ayaa ka hadlay go'aanka dareenkiisa anagu maanta waxaan rabnaa oo gudoomiyaha ka codsanaynaa laba arrimood iyo golaha marka laba arrimood aan ka hadlaynaa waxa waaye wariikaadii horta ii kaadiya labada arrimood aan ka hadlayna waxa waaye laba waxaa la keenay xisaab xirki miisaaniyadda iyo miisaaniyadda xisaabta la keenay waa laba ajendo waaweyn labada gole xeer ay ku wada shaqeeyaan oo meesha yaala ma jiro marka golaha aqalka sare waxaan ka codsanaynaa ayagoo raalli ahoon jecelnahay ilaa xeerka labada gole laga samaynayo inay aadaan aqalkooda baarlamaankana isla xisaabtanka iyo miisaaniyadda iyo howlaha noo yaala howlahaasuu baarlamaanka ka hadlayaa marka golaha aqalka sare walaaleen waxaan leenahay gurigiina aada ilaa xeerkii aan ku wada shaqayn lahayn la dhammaystiro hadda qoraal aan ku socon sida noola sheegay annaga ka golo shacab ahaan annagii guddoonkana waa iswarsanaynaa annagii guddoonka golaha shacabka ayaa iswarsanayna waa la xisaabtamayaa dalkii fatahaadaha ka jira dagaalaha ka jira oo argixisaha lala dagaalamayaa waxaan u baahannahay ciidamadana inay helaan xuquuqdooda iyo dhiirigelin dadka shacabka ee dhibaataysan in loo gurmadaan rabnaa senator Cabdi Xaashi Cabdullaahi gudoomiyaha golaha aqalka sare oo fadhiya kursiga shir guddoonka golaha ayaa sheegay in kulanka maanta uu xiran yahay xildhibaanada ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhankooda ka hadlay sababaha maanta buuqa iyo sawxanka uu hareeyay kulankooda wadajirka ahaa ee baaqday waa kan xildhibaan Dr. Cabdirashiid Jili oo la hadlay telefishinka Universal isla markaana sheegay inaanay jirin xeer hoosaad kala hagaya labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya golaha shacabka aba aqalkan iska leh xildhibaanada aqalka sare ay imaadeen golaha shacabka iyo xildhibaanada aqalka sare waxaa jiro wax ma jiro wax la yiraahdo xeer hoosaad labadooda kala hagaya golaha shacabkana xeer hoosaad u gaaray leeyihiin saasoo kale aqalka sare ayagana waxay leeyihiin xeer hoosaad u gaara marka waxaa isku darsan oo isku qasan xeer hoosaadkii golaha shacabka ma aqalka sare ku dhaqmayaan marka in loo sameeyo waa xeer ay ku midaysan yihiin labadaas gole aqalka sare iyo golaha shacabka marka dhibaat markay kulamada yeelana hadda marka waa sharci dareeb u dhigantaaba inay imaadaan aqalka sare ayadoona loo sameeynin xeerosaad kala hagaa dhinaca kale sanatarad Maryan Faarax Kaahiye oo dhankeeda la hadashay warbaahinta ayaa tiri runtii annaga xitaa ma rabno golaha shacabka dad lala shaqeyn karana ma aha qaradaad kasta oo ay galaana annaga ayaa saxna sidaasi ayayna dareenkeeda ka mid ahaa dadiil noo ah ana qodobkan haysanaa waxay nagu diidi karaan ma laha haddartana waxaa la sameynayaa in xeer hoosaad wada jir ah runtii anaga xataa ayaga ma rabno
runta fiican moogta dad lala shaqeyn kara ma aha wax kastay ayaga halayaan anaga aqalkeena amar walba u saxaa qalad kastay galaan anaga u saxna wayna fiicnaan leed hata inaan gooni ka noqonoy dhoqada ayaga lagu ha ka galaan mar walba aan u dhaqnaa sida ugu dhaqi jirne ama santin Abdulaziz Okay Universal TV Muqdisho shirka wada tashiga golaha horumarinta qaranka oo ay soo agaasintay wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ka furmay gudaha magaalada Muqdisho sida warkan uu ku eegayo Abshir Cabdullaahi Amiin waxaa maanta muqdisho ka furmay shirka wada tashiga golaha horumarinta qaranka oo ay soo agaasintay wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga xukuumadda Soomaaliya shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirada qorsheynta maamul goboleedyada agaasimyal madaxda wasaaradda qorsheynta xukuumadda Soomaaliya iyo shaqaalaha wasaaradda kulanka ayaa xoogga lagu saaray ka hadalka qorshihii hirgelay ee wasaaradda iyo kuwa maamul goboleedyada waxyaabaha aan hirgelin iyo qorshaha sanadka soo aadan waxaa xoog la saaray ka hadalka hirgelinta qorshayaasha laga maarmaanka u ah dowladnimada Soomaaliya wasiirka qorsheynta iyo maalgashiga xukuumadda Soomaaliya maxmuud abdirahmaan sheekh faarax beena beena ayaa sheegay in isimaatinka golaha horumarinta qaran ay wax weyn u tahay bulshada Soomaaliyeed waxa uu tilmaamay inay soo saari doonaan qorshaha qaran ee sanadka soo aadan isagoona sidoo kale sheegay in dib u eegis lagu sameyn doono qorshayaashii hore ee qaran iyo waxyaabihii aan hirgelin waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inuu noo qabsoomo kulankeedii joogtada ahaa oo aan ugu talagalnay inaan mar kasta ugu tashanno sidaad ogtihiin golahan golihii arrimaha horumarinta dalka looga tashanay waaye golaha horumar ahaan qorshaha dalka iyo arrimaha horumarka dalka go-aanadooda lagu gaaray waxaa xubno ka ah wasaaradda qorsheynta maamul goboleedyada iyo wasaaradda qorsheynta dowladda federaalka Soomaaliya waxaan qoleynaa kulankii 12-aad waaye inta aan joogno sanadka iyo 3-da bil brogaraamka mar kasta aan inta loo imaado laga hadlo waxaa ugu muhiimsan in la qorsheeyo waxyaabaha aan rabno inaan qabanno bilaha soo socda iyo sanadka soo socda waxaan ka shaqeynaynay oo aan dhexda kaga jirno weliba gabagaba hadda marayo qorshihii horumarka qaranka 9-aad oo noo dhammaan rabo hal sano oo kow inoo dhimaan hal sano taa 2024 waxaan soo gabagabeynay 5 bil ilaa iyo 3 bil ka hor midterm review-gii amaba qiimeyntii muddada dhexe ee qorshihii horumarka qaranka 9-aad oo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalkaba si wadajir ay ka wada shaqeeyaan report aad iyo aad u qiimo badan ayaa kasoo baxay oo maxaan ku dhahaa aad adinkaba qayb ka ahaydeen waa ogtihiin qofka markuu soo qaxo oo biyahan saa isaga socdaan lama cabi karo caafimaad ahaan uma fiicno cuduradii hadda bilowday oo shuban biyoodka ay ka mid tahay kanaacadiyaa bilowday balaayo badan baa la socda marka daadadka sidan oo kale ay yihiin dadkii qorsheyn lahaa in barnaamijkaas laga hormaro lala qabsado lala dhiirgareeyana waa dadkan golahan halkan u fadhiyo dedicationka iyo sida idinka go'an tahayna aad iyo aadaan idinku bogaadinayaa laakiin shaqadaas inoo taalla hadduu ilaahay yiraahdo waxaan rabaa qorshihii horumarka qaranka 9-aad hal sana inoo dhiman maadaama marka NDP-gii qiimeyntiisii muddada dhexe ay soo dhamaatay midkii wixii aan kasoo faa'iidnay inaan ku salayno oo sanadka soo socdo review lagu suubiyo waxaan ka shaqayn laheen si uu u noqdo mid la review gareeyay oon adjust gareynay oo waxa inoo dhiman aan baahida ugu degdegta badan u prioritize gareyno wasiirada qorsheynta dowlad goboleedyada iyo agaasimyaal goobta ka hadlay ayaa ka sheekeeyay waxyaabaha hirgelay kuwa aan hirgelin baahiyaha jira iyo waxyaabaha loo baahan yahay in xoogga la saaro duruufa ay sababeen fatahaadahan oo ay ka mid tahay burbur dhaqaale iyo arrimo bulshada infrastructure-kii ama waxay la yiraahdo kaabayaasha dhaqaalaha ee wadooyinka iyo briijyadii isku xiraya magaalooyinka inay maanta burbureen Jubbaland maanta aan fadhino lagu muransan yahay magaalooyin inay sii jiri doonaanba oo hirkii ka kormaray oo guryihii ay qasoomeen
مانتا مجالا بولو برتي او مجالا بي بحضو كويرت اما ان كتل عجرين او وبيغ حوسي او دربيل كورالهيد يا مانتا غريه سقف كودا كلي كورل لغا اركا او دمان ددكي دغنا اي مخان كورادا ايش كل غود اي كبركعين waxyaabaha aan aad u daneeyayna billarkan in lagu daro waxa weeyaan in dalka uu helo infrastructure kiisa la hagaajiyo qaasatan wadooyinkiisa waxay yihiin waa qayb kamida saboolnimada qayb kamida weeyaan waxyaabaha keeno hadii umada is socodkeedu u xun yahay sumana ganacsi karto sumana aadi karaan marka waxaan jeclaan lahayn in laga dhigo strong component oo aad muhiim u ah in لا يرأيو لا حوجيو اسمها ودوينك أبشر عبد الله أمين يونيفرسال تي في مقدشو قار كميدا شعبك كو دقن قدها مقالة مقدشة يا كهلا فائدة أغو جرت دولد يددك سوماليات كقادست عنو قبطين تهوبك سوماليا سيدا وركان وكو إيغي اسمان أويس بحر وحان قرانا يا هوبك منفعة ودالك أوليا فلسو حل الربا إن لقد دكتورنا هذا إن عن ضد عنو قلمين قانتي ساي قلان ما هو دولة دواينة حكم يساهم كا أو أي هيسا أو أي قبيل وديبين أو أي قوي سوديبين أو أي ملك أرور سا حريها أي جيسا مال عراء يقول تلقى سعي قعف دا فإذا في لنا وفر بديه وحكم هذا معناها وضعتين أنا معناها أود ويا له هنا أن واحد سوق له واحد بعين أوجانينه وفإذا وين ما تسمعنا dowladan waxaa laga rabaa sistemka dowlad oo saxan in la timaado laakiin hubki magciimo hubku waa laga qaadaa dibina martaas codkooda aa lagu qaadaa ka bacdana qabiila ku gumaada ama ana sirka suubanaaya taas ma soconaysaa kulan ay shalay isugu yimaadeen golaha amaanka ee qaramada midoobay ayaa waxa ay u codeeyeen in Soomaaliya laga qaado cunu qabateenta hubka oo saarneed صدّن إلى بسنا. سنة كمر كواها كل سجال بقول سجاشين إلى بدي أي سومالي إلى ساري ونقابتين كان كهوبك هلجاسي أو بربرتي دولة دو هجامين شري محمد سياد بره هذا به فإذا عن كه أي دولة سومالي أول هذا هاي إن لقى قادو ونقابتين كان كهوبك خار كم إذا شعب كم مجال هذا مقدشة أو لحد لي تلفش كيونيفرسال أي أركتي دولة كعبري سيد أيو أركان تقاديستا هوبكا ونقابتين تسارنيات صوماليا وحانو أركا قولها أمنو قوانكا حالا أي قادين ونقابتين تهوبكا وحان أنو إلا تهي إن أرين تاسي أرين أمد الصوماليا دو حتر أولا إن أي تهي محايا يلي أنو خبير عيدنا وسلاكيس شهراها وحان قرانا يا هوبكو منفعة ودالك أوليا فلسو حال الربا إن لقد دكتورنا هذا إن عن ضد عنو قلمين قانتي ساي قلان معايا لك دولة تهدي أنا هو بهاي السنين عد ولي بو يكون قرنسا ضد هذا الحكومة كرين بريجا هذا الحكومة كرين عدود دولة كا هذا صاحب كرين معايا لك دولة لا تشارك هنا أوردن تشارك هنا جوا يدو حتى واحد باتي أنا نقد حينين عد ولي بو يكون دماعي كرتا سيدات درتين نن عن هو بهاي السنين أما دل عن هوب لهينين و دل تبر دل من نقولها أودي سنا أود من نقولها وحن رجعني أودي الصومالية تطبيع تطبيعات كوريسي إن أي دل كسر دخس أو قصون نقطة هي رجعني فإذا أي نول هاي إن على خبرتين أنت لك قاعدو سببته أو حين سار نجد صدق إيه الله بس سنة دوت هدي ما أنت عادو دول كنا كوسو دولو وعنو هلا إنه هو أن سكر الدفاع نوع أنو ما تقارنا هذا هو أن سكر الدفاع نوع كان سارة يربنا هنا يمكن سنك دوا على جي هذا ما دام الدبل كان هو لي وصل سرعة سنين أيضا حوجا هو على جي هو كونه فرع كبه لكن سفائدة نوع كتير ما هو دولة دواينة حكم يساهم كا أو أي هيسا أو أي قبيل وديبين أو أي قوي سوديبين أو أي ملك أرور سا حريها أي جيسا مال عراء يقول تلقى سعي قعف دا ما أحد دولة ساسا وقبا غاية رقبتين توبك سومالي اللي قاعدة قاعدوي وسيف لو عفلي وحد بسيدي اللي قاعدوك سيدو ونعي أي شقينا سادي ما لحدة فدرال كاي أوغي شقيان قرن مدى سوماليا إن عيدن كي قرن كسوماليا دلوقو قلبه
لغونا فيديو حدودا صومالي لغو فيديو هدي اوغشاقيان او چانس كسي كفا ايديستان او دولد قبل ديو دا اكي تال رونادان او قرار كغوز هوب ديبت كسو ايبسشادا او احرنادو دولد دحي او احرنادو ان ارتس فايدوين وجود تشعب كصوماليات ما دام نو وايل وحسوجو او اهي او وحي في عن وحيو خلقرنايا ان هوب كدولد لغا قادو او نخون هوب لغا قادو oo wixii dadka dhibaaya ama naf iyo maal ama diit dhibaaya laga qabto waajib waa sunnah ka ma waajib waa waajib waa waan in laga qaado ee dawladdan waxa laga rabaa sistemka dawlad oo saxan in la timaado laakiin hubkii magciimo hubku waa laga qaadaa dibina martaas codkooda aan lagu qaadaa ka bacdana qabiila ku gumaada ama ana sirka suubanaaya taas ma soconaysaa taas dadka hubku nagu aan lagu xiriir ani ahaan waxaan arkaa maadaama xuduudaheena macnaheedu ay san xakamaysnayn إن أنا أود أن أحكمين أن يلان دون إن شاء الله أساساً سأن أورك أرتيز أسوان فإذن كل هذا فرب ديني وحاك مدى معناها وضعك أنا معناها أود ويا له هيدا وأن وحك سوق لها وحك بعين أوغاني نو فإذا وين ما تاس معناها سلا سان معناها سلاحي وأود ساسا ويليسنا ما يلقى ما يأب هم كفضوا دماء سفضوا قعنتوا قلوا ما عدك استو حتى قعنتوا أكلوا ما إيشي قيزوا قالوا أنا ما لقيك ارتمال دين حلوك إيك البحر أن أود أن أحكمين أن يلان هنا مركا مو أرك معناها أنا وقعنك اللي قيلك رفوك أسانا إذا ما لترقى أنا هنا قعنتيس دولد النحاء في درارة الصومالية أيام مدة دلبني سي إن لقى قادو ونقبتين تقنك هوبكا سي أي وحو جيسو عيدة مديدة اسمان أو اسبحر تلفشك يونيفرسال مقدشو جاليد الصوماليات إدل كاسي كونفور أفريكا أي سود ويسي عن قبطين تهوب كقادستا صوماليا وركن وحا كيبتون نوغا صودري حسن كافي قاركا ميداها جاليد الصوماليات إي مغالا دا كيبتون إي ودن كاني كونفور أفريكا أي سود ويسي عن قبطين تهوب كاللغا قادي صوماليا كاسو صارنا مدكو سيمان صدن يكوسنو مادام أو متقان دبحان غسور جيدا إي أنغو متقان هوب كاين سوق أوجيما هاي aan duuhan arkayna ma taqaan anagu aan awood dheerad anagu aan helnay 31 sano wixii mataqaas hadii intaas anagu aan salaheen dadka macna aanba noo hanjabo dawladda diiska noo hanjabo iyo xasan ma hanjabireen laakiin maanta waxaan arkaa ma taqaan wax weyn ma taqaan anba dhibaato iyo dulmi aanan ku iman karin marka waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya ama haddu ka gaarto iyo inta ma taqaan asu ula kaashadaba Soomaaliya waa guul soo hoyatay waxaan ku rajaynaynaa inay wax badan oo hadda khaldan ay saxmi doonaan ayaan u aragnaa haddii ilaahay idmo waxyaabaha dhiman oo beesha caalamka noogu dhimana waxaan leenahay in kuwa oo soo degdega oo mutaqanaxay eeda waqtigooda ku qaadma ayadana Allah ka dhigo in waana guul labaad ama saddexaad ama afaraad ee u soo hoyatay ummada Soomaaliyeed meel kasta oo joogtaan dowladdan waxaan leenahay xasiq uu hoggaaminayo iyo xukuumadeeda way ku maadsan yihiin maadaama cunad qabalinta naga qaaday wax badan macnaha ay sheeg wax hadda ka bilaabay noo qabsoomi doonaan waxay dhimanna nasi dhamaysayrto maadaama ay xunuqbatinta nagala qaaday waxaan leeyahay dawladda Soomaaliya aan ka xusanaya inay si laba jibaaran dadaalka ay hadda hayaan sida deen cafinta oo kalanto oo aydan kulayto bisha gudeeda soo gabagabayso mar hore waxaan haysanay ciidan xoog badan oo waxtar badan oo maxaa la yiraahdo niyad fiican laakiin tayada hubka ayaa aad noogu hooseysay runtii marka aadan soo dhaweynaynaa waa ku faraxsanahay in ciidankeenu qalab ay helaan waa iskaga difaacaan ama ay dalka uga xoreeyaan nabadiidka waana soo dhaweynaynaa waxaana leenahay hambal iyo qof kasta oo Soomaaliya Garaad Xuseen Garaad Cagay gudoomiyaha beesha gargaarta hawiye wasiirka waxbarashada Hir Shabeelle Yuusuf Macalin Jalle Haaji Muxdiin Xasan Afrah Xiliban hore oo mudooyinkii ugu dambeeyay ku sugnaa waddankani Koonfur Afrika ayaa ku amaanay dadaalka xoogan ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku bixiyay sidii Soomaaliya looga qaadi lahaa cunuqabtaynta hubka dadku waxa muhiim ah dawladda shacab ay jiraan arba waxaan ku kala duwan karaa dawladdu waxaan shacabka isbaan haysato haday shacabkeedu isku mid yihiin shacabkay kamid tahay maari wax ka joogayaasay inta umrka uu ka dhamaaday iska joogayaasay iska tagayaasay ma hayo idoon awood bar karayn marka cunuqabtaynta in laga qaado hubka oo Soomaaliya qadkeedii markala ku laabato oo qiimihi iyo qadarinta ay ku lahaad caalamka ay ku lahaato oo miigiyo iskadaba gadooma soo noqayo oo kaariyo hoos hoora soo noqayo oo cadowgeeda ay burburiso arrintaas arrimo soo dhaweyna waxa lagu farxay inay leedahay haddee 31 sano cunuqafay si taagnid markii in laga qaado ku habooneedna waa ku soo aaday
إن لقى قادنا دلك دلك دان أطهي أود وحواي دور دواء أود وحوك ودقارة هدي هدان دولة شعب كذا إيس هوب كح كمل دولة كح كمل الله هينا أنا قبيتين تو معنى ما يلا الله هين ما أنت دولة دينا والله هيا هرو مركنا وام مغضى إلى يوم كبرينا كي إمارك يا سيد المودين نقد الله كده نورت ما أنت ومالين فرحدلة ولا بدي ديسمبر لو كل وقت سيدة ومالين وين والتاريخ ومالين تاريخية ومالين وسه يتقول أمد الصوماليات نحلا نحي دولة الصومالية نقول وسه يتي مدحينها الصومالي مدن حسن الشيخ محمود وحلا وحوجا وحو سود على الشيء صدى يكون سنة كذب إلا بقى هذا الصومالي عن قبتين تي الصومالي وحيوته فرحت الصومالي وحيوته يقول وسه يتي دولة الصومالية يوم مدحين حسن الشيخ محمود وهو جامينه وحيوته يقول إنه مدحينها أو صدى يكون سنة كذب وكسوعل شيء سومالي دي سومالي سي هاجرته وهو بكير يعني سيدي هر ايو استعمالي سو وبيباياش يا كارياشي يا هوبكي ووين او لو تلقى سومالي ان استعمالي سو وقول سيهو يتي مكان حالينا مدن مدح وين هروسع قول ايا سومالي يو سيهو يسي صدن يو كو سانا كدي بايا سومالي وحا لغا قاضي انو قواتين تي هوبكا دادك سومالي يدنا وحا يوار كان قول سوهو يتي دولد سومالي حسن كافي محمد شريه تلفزيونك عالمي يونيفرسال مجال هذا كيب تاون قدوميها قبل كبنادر احنا دوق مجال هذا مقدشة ايامان تفور الشركة هنانك وضا شقين تواحي هذا دولة دهوسي حمر سيدو وركان اوكوفا فاهين ايو محمد علي وهلية كلن كان أولوغا هاللي هنانكا ودا شاقين تواحاها دولة دهوسي حمر دقموين كي يدقان دا قبل كبنادر ايان لغو قبطي مغان دا مقدشو وحنا كلن كاسي كاقب غلي قدوميها قبل كبنادر قدوميها كوحقيا نديسا اقاسي ميال قدومياشا دقموين كا يدقان دا اقاسي مواحيد يدا يهو قامياشا هواين كا وجدك كلنك يا وحى وها السنة كلامك كل باتن يسدح ذا وصيد مانا يا وحى وقف صامي مملكة قبل كبنادر يسيد أي إسكلا شقين لهاين وحى قبل كدقموين كيدقان ذا قبل كبنادر قدوميها دقم ذا ورتنا بدأ صين بحابسي وكها اللي يسي أفكا قدومياش دقموينك يا قدوميها أوركا هوينك قبل كبنادر جواهر برقب يا قبتك هاللي agaasima halkan fadhiya ama holwadeenka halkan fadhiyaahi ee waa inuu dareemaa shaqo kasta oo leeyahay anigoona rabin inaanan hebel iyo hebel dhaho shaqo kasta ee loo soo diray ee maamulka gobolka uu soo diray in uu ka hirgelinayo degmo degmadaasna wax walba oo qorsheheedu uu yahay for example hadaa tiraahid maanta waxaan ka shaqeeyaa agaasimaha nadaafada ahay agaasimaha nadaafada iyo agaasimaha canshuuraha guriyaha iyo agaasimaha gaadiidka waa inay isku si uga howlgalaan horumarka degmadaas ka socdo ay gudoomiyaha degmadan garab ku siiyaan 5 milyan oo magaaladan ku nool ayaa waxay naga rabtaa oo adeegid iyo qidmayn waxay la tahay marka mudan gudoomiye anaga haweenka Soomaaliyeed daanahay gaar ahaan haweenka gobolka Banaadir habeeniyo maalin waxaan u taaganahay inaan u shaqeyno bulshada u adeegno haday noqoto abniga haday noqoto bilicda iyo magaaladan sidee noqon lahayd haday noqoto een isdhexgalka bulshada mar walba waxaan u nahay laf dhabar gudoomiye ku xigeenada amniga iyo siyaasada iyo arimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir maxamed axmed diiri iyo yabo iyo abd al-aziz ismaan maxamed ayaa si wada jir ah uga hadlay kulankan een in bulshada iyo siyaasada in la isku xiro si loo helo siyaasad hufan loo helo een maqaamkii magaalada Muqdisho maxaa yeelay umad afar milyan in ka badan inaysan lahayn matalaad oo iyaga isdoortaana waxa lagu heli karaa waxa taasi shafaafiyad in loo helo in aan diyaarino doorashadii consulka ama golaha deegaanka iyadoo hadda ajendooyinka ugu weyn ee dastuurkan ay ka mid tahay caasimadda maqaamka ay yeelan lahayd baarlamaanka fadhiga afraad uu diyaarsan yahay hawshaas gudoomiyaasha degmooyinku khayr allah siiyo aad ay u dadaalaan weliba ma aragtay culays adag ay mararka qaarkood taxamulaan أو أي قاعدة مسؤولية دين مركوا أمانة يا حقيقة هل كانوا كوا أمانة يا دمانة وأمانة يا أجسم ياشا لكن واحد ربع دومي وسند عصبنا ولا جلا يا
دخليده هي حولها كل الدول هي مسؤوليتها أي دجنويك هيان إن ماركتي وحبذا لوجع عليه سنة كعصب أيام رجينا يا وأيجنا ماركتي شقده للسي أيقول له من لعبة دوله هي قدوميها قبل كبنات در أهنا دقا مقالة دا مقدشة يوسف حسين جمعالة مدالة أياد انكي سمدشة هذا الكجيدية مسؤولية دا أنك نسارا قبل دا ميل جوكتو أما ويلك ميل جوكا وعدور بأيكو صوتو رئيسي اللي إنساس ساس واس مدالة نظافة درها مقالة دا خجرة مدالة بيا مقالة دا مرايا مدالة وبيقى مدى واحد بللي هاي مسؤولية دا سي كل غيني نقوة دا لعيسا لكن حالي ريك ونونك دير أي ملعقة دفتا مسؤولية داسي ودا قادة دي ربتا عدك استميلي وآدنتهي أنا إذا محايقة قصية داتي دا أنا محايقة قصية إمانة يسو محايقة قصية القدرة محايقة قصية محايقة ليه محايقة نقونا يسا محايقة قلي أولوك لتقين نقونا يسا مركة محاربنا إنا نقانو إنا نقوض أن حيث هوش عدك استميلي مسؤول كتاي إن وحلا قوي ديناي مسؤوليتنا كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته وكما قال صلى الله عليه وسلم مسؤوليتها مدلس ويديناي راعيتها قوساراتها واحدة مسؤول كتها دقمدة مسؤول كتها قوسارة كتها إلالية كتها هذا القوي ديناي وحان ربنا مركا إنا أدو قورينو خوستين إنا كورق ابن وحياله أما دقمها آتو أما وحا آتو أما قبلها آتو وإن كورهينا ضدكينا دباتة دايزة وإن كورهينا محمد علي وهلية يونيفرسال تي في مقالة مقدشة dad isugu jira danyar iyo dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku nool xaafada Dabdamiska ee degmada Wadajir ayaa dhigay banaanbax codsi ah oo ku aadan dawladda Soomaaliya sida warkan uu ku faahfaahinayo محمد عبد إدله. مدن ملح وين وحن كله الله قلبك وحن كله الله أورك وعند بناء وحن هستاعون هذا يجي وحن كواي كي عدا وحن كواي دجال كي وسك يا علر عن كواي مرة بمدن ملح وين سرت هذين عند بناء كصادق قوم هذه أسف عن الله يقدا ولا مدونا لكن ما تدم باي صادق إيسا وحن كعصرنا رجس على قرك. رئيس الوزراء إمام بن كوتبينا وحمد ميديا كد أكاركينا عديقو كبدن قرها يا فلسطين هم كيم رئيس الوزراء أنو نقول بالله وراغب أن القصة طورة وأن قدر أنت أن يقول الباور هل كان هو حافظ الدبديمسك دقمدة وذجر الجبل كبنادر ودقيهن ضد ضيرة يسدوا كلا ضد كم إذا ضد كغب باهية جار كأي واحد صباح بلارن كده جي ضد كهل كان دقين كدمركي أي صباح ذي ورغض الشيء جي إن ضد كهل كان دقين مد سنة ذا هنكون ولا لجو أمري إن كجوران ضد كصباح أي باق عضيرة وحيدرن ماذا حدا قصر رئيس ذلك جارهن مدحونها الصومالي حسن شيخ محمود يسدوا كلا رئيس الوزراء حكومة الفدرال كأي الصومالية حمسة عبد بره oo ay ka codsadeen in xilligan aan la barakeyn isla markaana madaxdu ay qaataan go'aan ah in dadkan halkan ay si deganaadaan maadaama yihiin danyar aan awood u lahayn xilligan in ay markaas ka barakeeyaan kana guuraan halkan oo dawladdu ay sheegtay in loo baahiyo sida lagu cadeeyay warqad ka soo baxday booliska Soomaaliya dadkan oo isugu jira danyar haysta agoon iyo sidoo kale dadka baaya gaarka qaba oo warbaahinta halkan kula hadlay ayaa sheegay in u baahan yihiin in madaxda qaranku ay ka soo jawaabto codsigooda isla markaana loo ogolaado in halkan ay si deganaadaan waxaan ku codsanaynaa waxaan la soo gaaray waraaq ku saabsan in meeshaan laga guuro ayaan la soo gaartay waxaan ku codsanaynaa dadkan insha Allah taala in la iska daayo loo naxariisto madaxweyne dadkan waa dadkii aan u dhaaratay hadii arintaas aadan ka warqabin la soo gaar waxaan rajaynaynaa inaan noo soo jawaabi doontid warqadna la kugu qabtay laba bilood muddo ah oo nala yiri laba bilood dhulkaas lagu baneeyo ayaana soo gaartay warqadaas waa ka argagaxnay waa ka naxnay waana dhibtay waa wada kacnay waxaan codsanaynaa oo aan codsanaynaa oo madaxda qaranka ka codsanaynaa oo madaxweynaha ugu horeeyay ka codsanaynaa
oo raisul wasaaraha ka codsanayna oo baarlamaan ka codsanayna oo gudoomiyaha gobolka ka codsanayna in warqadaasna la joojiyo dawladda Soomaaliya waxaan u jeedinaynaa baaq ku aadan dadka marasta oo meesha degan dadkan waxay soo degeen ayadoo dadka meesha aanu banaan tahay oo tin iyo qashin uu yaalo 2012 iyo 2 xilligii qaxootiyaasha waxaan u badan yihiin dad sida anadoo kale saraakiil boolis iyo military oo ku naafoobay xurumaha hore haddeerna dawladdu waxay leedahay meesha ha la banneeyo dawladda Soomaaliya ma diidanin dowladnimada laakiin dadkan marasta in meel loo yeelo oo sideenoo kale meel ay u qaxaan iyo meel ay aadaan duubkan lagu ugaarsaayo inta naga hartay annagoo socon karin oo kici karin madaxweyne inaan kuu soo duceeyo ilaahay kuu baryo oon habeen walba caloosha dhulka kuugu hayo oon 20 jirkaa dhala kuu soo diro yiraahda garabkiisa istaag maantana ay yiraahdeen dad adiga kaa socda meeshii ka kac mudan madaxweyne may qabataa aniga hooyaanahay may qabataa mudana madaxweyne waxaan kaala hadlaa qalbiga waxaan kaala hadlaa uurka waan dhibanahay waxaan haystaa agoon odagaygii waxaan ku waayay kii haddaan waxaan ku waayay dagaalkii u sokeeyay ceel dheer aan ku waayay maraba mudana madaxweyne sirteyda inaan banaanka soo dhigo meediyaha si fiican la iga daawado ma doonayo laakiin maanta dambe ay soo dhigaysa waxaan kuu soo diranayaa cabasha mudana madaxweyne haddaad damiir iyo dareen leedahay hadday hooyo ku dhashay hadday gabari kuu dhaxday hadday gabari kula dhalatay mudana madaxweyne waa dhibanahay waxaan ku dhibanahay ma aqaan meelaan aado meelaan aado ma aqaan meelaan u carara ma aqaan maanta meeshaan buushka ka dhistay ee tabartu maanta ii saamaxday inaan hal jiingad ka taagto ayaa haddana waxaa la yiri iska xeeq oo ka kaco bannaanka joodarigaada laad waqtiga noo qabtay haddii uu run yahay in ay naga qabtaan haddii uu been yahayna waaba iska dhaceenaaba dowladdaan naga dhacaysa ilaan shacabkeedii baan nahay oo marasoo sidaa u yaallay oo xataa aan gacmihiisa wax ku qabsan karin bal eeg ilaahaydi ku dhaariye arag hal gacanoo wax ku qabsan kariya male waa wax noocaas iyo waxay dhaleen iyo anigoo noocaas oo saas lafeen u jajaban yihiin waa dad marasoo meelna aan iska bixi karin ayaa waxaa la yidhi hala bara kacso dadka khabaarkaasaan soo gaaray waxaan u cabanaynaa kana cabanaynaa dowladdanada ka cabanaynaa iyadaan u cabanaynaa dadkan masaakiinta waa dadkii iyada doortay khaasatan madaxweynaha dadkii doortay waa waxaan ka codsanaynaa dowladda inaan dadkan rayidka masaakiinta hoostooda inaan lagu dilin oo aan lagu baabicin oo aan lagu barakicin maxamed iida universal tv gudish magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya waxaa lagu soo gabagabeeyay bandhig maalmihii la soo dhaafay ka socday PPS Mall ee dalkaasi Kenya warkan waxaa magaalada Nairobi nooga soo diray Maxamed Tolman waxaa si rasmi ah loo soo gabagabeeyay bandhig carweedkii Soomaaliyeed kaasoo maalmihii la soo dhaafay ka socday magaalada Nairobi gaar ahaan moolka weyn ee PPS ku yaalla xaafadda Islii bandhiggan ayaa intuu socday waxaa lagu soo bandhigay fursado badan oo ay u riyaaqeen dadkii ka soo qaybgalaya waxaana shirkadihii ka soo qaybgalaya ay ku soo bandhigeen markaasi bandhigga intuu socday mashaariic fara badan oo ay ku wadaan markaasi magaalada Nairobi xarunta dalka Kenya ayaguna ugu baaqay bulshada inay ka faa'iidaystaan mashaariicdaasi markuu soo gabagabeeyay bandhiggan caalamiga ayaa waxaan makarafoonka la dhex qaadnay shirkadihii iyo kambaniyadii ka soo qaybgalay bandhiggan annagoo wax ka weydiinay si uu arkana carwadan caalamiga oo markii ugu horreysay lagu qabtay bariga Afrika iyo weliba waxyaalaha ay ku soo bandhigeen intuu socdaya saddex qayb uu kala baxaa waa taaba A, taaba B, taaba C markan labadan taaba taaba B iyo taaba C ayaa wuxuu ku kooban yahay 2 qol iyo fadhi oo qolka shaqaalaha leh 4 qol iyo fadhi qolka shaqaalaha 5 qol iyo fadhi qolka shaqaalaha duplex ah mise guryaha isulsaarka iyo wuxuu lahaan doonaa 7 qol iyo fadhi iyo qolka shaqaalaha oo loo aqaano triple loo aqaano lahaan doonaa taaba aan arkaysa taaba A waa hoos waa maqaaxida aan ugu talagalnay inay marka bulshada Soomaaliyeed ka faa'iideysay mise dadka agaaraha degan ee qaybta waa xafiisada marka qof walba oo u baahan waa diyaar way furan yihiin inta kala soo hartana ma aragtay waa 22 qol iyo fan guryaha wuxuu ku jiraa ma aragtay Parklands bartamaha Parklands ku yaala wuxuu ka soo horjeedaa guriga masaajidka weyn oo Parklands uu ka soo horjeedaa maba ka dhumi kartay waa opposite masaajidka waaye
gurigan amniinkiisa wuxuu leeyahay swimming pool leeyahay playground oo ilaa meel lagu ciyaarto leeyahay gym uu leeyahay gymkiisa waa free dukaan uu leeyahay maqaaxid uu leeyahay xafiis uu leeyahay supermarket uu leeyahay backup generator uu leeyahay solar panel oo hadii biyaha kulul iyo qabow aragta labada uu leeyahay iyo waxyaalo aad u badan ayuu leeyahay gurigan waxaan ka socdaa kambaniga SGM properties la yiraahdo oo waxaan ka dhisaynaa guri xaafadan Parklands dabaqa halkan aad ka arki kartaan Ajmal Towers 16 dabaq buu ka kooban yahay wuxuu leeyahay 5 qol iyo fadhigii iyo qolkii shaqaalaha 4 qol fadhigii iyo qolkii shaqaalaha 3 qol fadhigii iyo qolkii shaqaalaha 2 qol iyo fadhigii iyo qolkii shaqaalaha markasta waxa la socda fadhigii iyo qolkii shaqaalaha oo dheeraad ah waxaan kaga duwanahay ganacsiyada kale oo guryaha dhisa guryahan way ka waaweyn yihiin guryaha kale space-ka markii la fiiriyo dadkuna way arki karaan guryo aad nafaas leh baan sameynay oo dadkeena ugu talagalnay inaan ku qancinno ummada Soomaaliyeed ee kasoo jooganba inaan la wadaagno kambanigeena VAR in uu u diyaariyay deegaan aad iyo aad u wanaagsan طبعا شركتنا ضد بضبع يقانا أو هذا كهر أيو أذيكتي أذي جيهور لكن هذا متكدون أي هذا ما أنت صوب بطنك أي سايو كيف أذي سنة سايو بطنك محوية هاي السيدة أدو جيدان بحال كان وحايدين موغضاء مقال أدو غروح بضن مقال كاسي وحافظ حكم إذا حافظها magaalada aan joognay Nairobi oo ugu tayo wanaagsan ayay ka tirsan tahay xaafadda la yiraahdo Kitsuru xaafadaas ayaa waxaan ka diyaarinay deegaan aad iyo aad u qurux badan oo ku fiican nasashada waxay runtii uga faa'iideysan karaan waa inay noqdaan dad professional oo wixii iibin kara ya waynan de aanu noqonaa dad wixii aanu doonayno inaan iibino guryahan doonayno inaan iibino aanu dadka uga faa'iideyna sideen u dhisidan u dhisno sidan u iibino sidan u la macaamilno waay aniga magacayga hibo wuxuu ku waxa weeye waa heegsi isfahan ballan iyo oofili marka waa inaanu dadka waxayaga fahansiinaa waa inaan ballankan qaadno hadduu ilaahay idhaa aan ka soo baxnaa oon oofinaa waxaa rabaa inaan wax in kaga sheego kambanigeena Khalif Modern Homes horta waxaa naga helaysaa 200 300 ilaa ka 400 fadhi 300 fadhiga waxay wataan qol extra oo DSQ ah macal musqushisi sidoo kale 400 fadhiga guriga wuxuu leeyahay amenities like wuxuu leeyahay masajid madrasu leeyahay gym leeyahay qolka kulaylku leeyahay oo la dhaho sauna roomka guriga swimming pool leeyahay lift guriga dhexdiisa it's actually twin towers way oo hal towerna waxa way 2 and 3 bedrooms tower kalena waxa way 4 bedroom marka each tower wuxuu leeyahay 2 lifts leeyahay marka guriga wuxuu leeyahay garden yar oo ciyaalka kugu ciyaaraan leeyahay marka kusoo dhawaada guriga waa kambani muddo shaqeynayay guryo ana dhisay guriga ugu muhiimsan haddaan dhisaynana waa gurigaas oo mudayga residency baa la dhahaa gurigaasu waxuu ka kooban yahay inta qayb ee qof bini'aadan u baahan yahay 400 fadhiga oo 3 qayboodo 300 fadhiga oo 200 fadhi gurigu wuxuu kala u leeyahay oo guryaha kale ku dheer yahay meesha uu ku yaalo strategically safaaradda Saudiiga dhulka loo yaqaan mudayga ayuu ku yaalaa xagga waxa naga ah department-igii oo xarunta CID-da xagga waxa naga ah xarunta booliska meel amniga aad sugan yahay magaaladana dhinac walba center u ah ayuu ku yaalaa gurigu gurigu waa aad buu qiimo leh sida guryaha kale tan wuxuu ka qiimo badan gurigu waa one hika project ma aha boss ama sida u taqaano guri 50 by 100 ma aha gurigu waa guri weyn waana laba tower is garab taagan Maxamed Tolman Universal TV Nairobi guud ahaan daawadayaal warkii habeenimo aad kala socoteen TV-ga Universal Studio ha magaalada Muqdisho idin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheelila warka caawa wanaagintaa